السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني وناكسن صباح وناكسن قلب وناكسن وولاشين ماان داقي يوتيوب كيني ريان ودقون كسو دواد ولا لهيغ يوتيوب جنال كيغا ان بليز سبسكرايب يسار اللايك ايدها شير ايدها بليز وايد بريا اسحاب تايدا كسو دواد مركلاتو يوتيوب كيني ريان ودقون ماان توحا جوغنا جي كذا وحاو ديار قروبينا رمضان كا إلهي رمضان كفضل يسا هنوا فجي شرتي سايناك حجابو شي دامن كو خير خريين مالين كربدان كإلهي وحق دي لكو ير ير دد كاد كادان وما دارو ان شاء الله تعالى ماركا سدا وديار غرون رمضان كا وسو ديار سنه وحن كدي لا لابتين عنتوين كا كو كرسلهن راشينكي وحدان ان شاء الله كدبنا جكدا ايانتا اينو بلاوانيسا رمضان كو خيابا اوو فودود لا سميسان كرو وفي عن ان عافيماتك ان شاء الله تعالى يسدا ان jikada aan u habaysanay la socdo insha Allah in meeshaan waxa waye meesha xawaajiya shariir ku soo diyaarsano shumcaas ma shidanin maadaama aan duubay xilli magrib oo si iska si saaxda aan rabo insha Allah taala marka halkaan waxaan ugu jiro weelasheena normalka ah aan isticmaalno maalinta caadiga ah in weelasheena kale tan qolka fadhigayna ugu jiraan casuumada ama maalmaha caadiga rabo ina iska sameysto xiro qurux badan ala soo baxaa kuwana waa maalin normalka aan isticmaalno insha Allah taala walaalahayga qaaliga haday weelasha ku kala saaran yihiin guriga maalin kasta la buuxdo ma ka noqonaayo jikada labada weela isticmaashid waa iska sii dhaqaysa mashiinka ku rideysa haday intaan dhan ay haday hal mar soo qoobayna laakiin marka waxa dhan soo bixi waan isku wada jajabaa ama isku kor halaabayaan way isku kor wada wasaqoobayaan wixii dhan waa ku wareereysa ma fahantay ma kala qoonsanaysid meel hoosha ka bilowda weynaysa marka alaabta ka badatay ka kala xareysneen in marka alaabta daala badan haysatid abaayo iska kala xaree insha Allah taala wax yar qurux badan soo diyaarso normally maalmaha aan isticmaalno wax yar iska qurxoona haysta maalmaha kale tana insha Allah marti ama aan ku tashanayo ina maanta wax fiican aan iska sameesto jikada ku dheeraado rabana alaabtaas kala la soo baxaa markaan nadiifiyeen oo meeshooda ku celiya jikada muga tago xagga waxaan ugu diyaarsan looskeena yar markii kafeegeega marka hoosha dhameey tartiibkeega ku tuurtaa insha Allah meeshaan waa fridgekeena iyo qudaarta korno taalo qudaarta leerkii aad bedelmis dhadeen leerk si kala ka dhigo la marka waa kaas hoverkeena xag ku jira luuqa albaabka xiray albaabka markaas saan u soo furo oo dabool ma lama arko insha Allah aan ma jecli waxya guriga hadaa hooveradii waxas guriga kor la saar karo saari lahaa iyo tirtirayaasha meel aan galiyo quura aan la ahaa ku dhaa meel kasta ma la rabi na loo jeedo ma jecli waa kana loo iskeen waqti yar iska qaadanaya insha Allah makhrib xilli ahaan duubooya adu ilaahay iraado lugaanteena noo shidan الحمد لله لا ما حد اسكاله ان شاء الله جك سنه وسو حبيسنه رمضان كما ربينا هوش دن كو وريرو لبد بعد ويل ماشي كو كل جران وا تقانا دفتف دكسي ساقبس اسكو درسوا ما فهمت كدبنا اسك نظيف هدانا الحمد لله اني جوا كانا قاندا ماشي كردن انا اسكاله دايدا استي انا هاي وحن كو جرا دايدا هاليغه دايدا كو جرا وسعتيا ان شاء الله ان ما دام حق لي لا هدر samarku soo galay maxaa loo ruuga cuntay waa markan faahanta cunta ruugitaan ma jirto waa inaan iscaatay raashinka waxaas isticmaalaani qamadi iyo ishaag sheekooyinkaas ma faahanta kuwaas le ku jira alxamdulillaah dhankan kalna xawaajiyaasheena iyo wixii carfiska hoos noogu jiro dhaxdana waa briiska iyo soorta canjeerada aan ku qasto insha Allah iyo malabkaas yarana isticmaalkaasna iyo ilmaha marka walaalayga qaaliga soo dhawaada markasta soo dhawaada ani maka daali subscribe isarnaa idinka maka daali bilisaydaago qurux badan insha Allah taala qaanadeena hada saanay noogu soo baxday insha Allah hadana waxaan si gudbi rabnaa qaanadeena kale ta ee maacuunta casuumada ku jirta hada jikada iyo maacuunta normalka ah noo dhamaan rabto adu ilaahay iraado xagan wafash mashiinkeena ee mashiinka dharka lagu dhaqo إن شاء الله دو إلهي يرادو ولا عليك قالي رمضان كنتونا بلعوان سي أصحابتين يوسو بيرتو لاكتا إي بضي لاكتو إي دي رقلين دادك بضان سي قاريسا إن شاء الله تعالى بليسا إن بريا رمضان كسو داد بضان إي داوضو وكسو لما نجي كذا هدو حاي ماني أرماجة دير إي تي فيغا أكتالو وحاينا وجريدنا علابتين عسوماد إيه علابتين مركام ارتقاد قبنا إي مركام حاقلي لا نفتين وقت لقاذنين على صبحا إن شاء الله دو إلا يرادو خلقان واكنا قيبتان واسدكا غولدق إيه بكيري ديسا يترمسياشيسا واي
intana waa dhalooyinka dhaadheer ee cabitaanka. Dhalooyinkan maashala aad iyo aad qurux badan yihiin oo ku dhaca cabitaan markaa ku shubtid, weliba cabitaanada kalar kale ee khudaarta yar lagu daro markaa ku shubtid. Maasha allah, insha allah ramadaanka waxaanu weylaa meesha ku jiri doono duu ilaahay yiraahdo. Mid kastaba wuxuu ku haboon yahay qudhayda loo isticmaalo miiska la soo saaro quruxda isla shine gareynaysa ee arki doontiina duu ilaahay yiraahdo. Waxaa idiin soo wada maasha allah cuntooyin faa'iidooyin badan leh, qofka iscaates ah iyo qofka normal oo cuntada caadiga iska cunta. Intaba waan kari rabaa, waayo guriga cunto caadi ah u karinayaa anigana, cunto waxaan karsanayaa diet ah. Waa isla fahanamo oo intaas, waayo aniga ma cuni cunto faad leh ama cunto saliid leh ama cunto sokor leh. Waxaasoo dhan aan ku dhahay waxaan wadaa hadda ilaa labo bil, faa'iido weyn oo result leh aan iskaaga dareemay. Aad iyo aad u caato maan rabo mar dambe inaan soo cayilo insha allah. Marka waa kana walaalahayga, aniga waxaan jeclahay maxaa ku dhihi lahaa digressionka waxa goldi ah inaan miiska lagu sharaxdo cuntooyinka ah weelasha ah aan dhahe. Weelasha goldiga markaa meesha la saaro oo garaafooyinka silverka ama cadaanka caadiga ah la saaro, waxay kusoo baxayaan indha qabad maasha allah qurux badan oo cuntada lagu sii shukurto. Lagama sheekeyn karo duu ilaahay yiraahdo walaalahayga qaaliga bakeeriyaashaas ee cabitaanka anaa hoos ka sameeyey goldigaas diy kuwaas gacanta ku sameeyey. Marka aaday usoo baxeen marka ku sameeyey, markay cusbaayeen weliba kasii qurux badan hadda dhaqmee galeen way baxeen insha allah. Walaalayga kusoo dhawaada youtubekayga, please subscribe isaaraha ilaabinaha, markasta waa idin kusoo celinaa, in yar kadib waa idin kusoo celinayaa. Mar walba waxaan jeclaa aniga inaan wixii qurux badan idin soo gudbiyo, idinkana subscribe-ka ilaaga lacag idinkuguma fadhisa iskaga soo hargufa. intaasna waa iska kabtan walaalayga. Meeshaana saxamanka inoogu jira, saxamanka waraaqadaha wada dhedhexeeya, waxay muhiim u yihiin inayna isjajabinin, markay wax yar istaabtaan oo kale inayna kala jabin. waxaan hayaa sanad hadeer wax mid mid ka jawo ma lahan, laakiin alaabteyda kaleeta sida garaafooyinkii waxa kaleeta aniga waxaa kala imaaday Denmark. Kulli aniga markaa meel aadayoba wadan kaleeta u guuraya ee dhacda ama hadaa gurigayga joogo weel yar inuu iga jabo iyo inaan ka tago dhimasha ka xiga. weelasha aadaan u jeclaa ma fahanteen, suuqa intaan wareegayo weelka aan arkabo sad haddaan soo gaday inaan hal iyo waxaas badanaa ma soo gati. wixii adoon islaheyn hadhowdo qarashna kaa dhamaada, wax qurux badanna ma haysanaysid. marka wax isku eeg oo dhammaystirana fiican. alaabteyda badankood Denmark ka keenay, sida kuwan goldigan oo kale Denmark ka keenay. marka aniga alaabteyda inaan qaato iyo inaan alaab wax ka sheeyaal kala qaato, alaabteyda inaan qaato iga muhiimsanaata, wixii dhan waa kusoo tagay alaabteyda soo qaato. waankana waa sii baxeena asxaabe, idin wada salaamayaa, kheyr badanna idin wada rajaynayaa. ramadaan kariim saan ijkadin inoogu soo dhammaatay. waxaa noogu dambeeyo qaandooyinka oo sadadka ah madowga ah iyo qaandooyinka zilfarka ee normaalka guriga loo isticmaalo. marka waa kaasaa asxaabee, bye bye, macsalaamo, waa inoo next video ay ka sii go-aayo. aad baa idiin wada salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.